awsa saddex qofba isticmaala oo tiimkan ay lagu jira ee dadka ka cabanayo kala tusaalaha in miisaanka ridaan oo kala protein farabadan bay leedahay in badan qofku dhareegsanaanaya waxa kale isticmaaloon siya dadka macaan kale iyo diikarka way protein bay leedahay proteinkaas wuxuu ka caawinayaa in diikarka iyo macaanka ay ku kaantarooshaa halkoogu yana kor u kicin marka khayaarkii khudradda kale loo raacinayaana waa faa'iidooyinkii leeyihiin oo la cunayaan kan oo kale wuxuu ka kooban yahay baasha loo yaqaano baqdooniska iyo kamsarada iyo khayaar inta badan wuxuu iga caawiyaa inaan miisaan dhimista oo wuxuu leeyahay qaabiliyad aynu xoog u jajabiyo duxda smoothigan ugu dambeeya wuxuu ka kooban yahay borosh iyo saliid iyo nuts waxyaabaha luuskiyo oo laysku wada daray iyo caano inta badan iyo malab inta badan waxaan u isticmaalaa dadka doonaya inay miisaanka iska dhimaan oo aroorta hore kale ku quracda si aanay u gaajoonin faa'iidooyin badanna ay ka helaan isla markaana wuxuu u fiican yahay dadka ka cabanaya gaastaridiyo calool ololkoo kale shahan oo kale wuxuu ka kooban yahay qorfo kadib waxay iga caawiyaan inta badan dadka macaanka leh in blood glucosetooda ama sonkortooda hoos u dhigto isla markaana waxay iga caawiyaan miisaan dhimista shahan oo kale waxaan u isticmaalaa waa khamuun waxaan u isticmaalaa dadka ka cabanaya problemyada caloosha kale kaga jira dadka macaankana ugu fiican yahay waa siya mafiilkaygaababa ahba nutrition iyo dietitian oo aan ka soo baxay inaan ka baxo cuntada iyo caafimaadka iyo xanuunada xidhiidhka ka dhexeeya ardayda waxaan jaamacadda Hargeysa ka baxday fakalka nutritionka kadib saddexdii sano ugu dambeeyeyna research fara badan ka dhex sameynayay waddanka dhexdiisa si aan u ogaado maxaa waddanka ka khaldan caafimaadka waddanku muxuu mar walba hoos ugu dhacsan yahay nafaqadarada maxaa keenay taasoo cilmi baarista aan sameeyey dabadeed ay igu dhalisay inaan centerkan furo xaruntan aan u furo si baahida weyn ee taalla iyo dhibta bulshada taalla aan ugu xallin karo intii dambe ee jaamacadda Hargeysa dabadeedna aan online ku diyaariyey oo aqoon igu filan iyo khibrad igu filanba alxamdulilah aan u leeyahay sababta aan cuntooyinkan u diyaarinayo talooyinka aan bixinayaana ay ku bayskaraysan tahay ay ku tiirsan tahay aqoontii iyo backgroundkii aan u lahaa sarfiiska kale ee munay aan qabno waxaa ka mid inaan dadka miisaanka ka dhino kala program baa jira aan miisaanka dadka kaga dhino oo inoo imaadaan qofkii miisaan culus ka cabanayo oo kale waxaad moodaa imika inuu dalkeena kusoo badanayo miisaanku xanuuno fara badanna uu keena dadka in badan anigu kala talinayo kuna wacyigelinaya miisaanka badan inuu dee xanuunada uu keenayo ayaaban haddana sameynay inaan u helo xal isagoo qofku cunto keliya un ku ridayoan u baahan inuu isdhibo ama uu nafta iska sii saaro keliya cuntotaasaan u drive garayaa hal bilbuu halkan saddexda waqti ku qornaada ugu yaraan qofkii doonaya u kordhistaa gaabki doonaya inuu de resultigii goolkii gaadho dadkaasoo kale walaal waxay halkana programkayna la cunaan kadib waxaay dhacdo inay bishii 6 kilo ay ridaan 3 kilo 4 kilo ugu yaraan inta badan dadkaasi imika gacanta dad badan baan ku hayaa result fiican bay ka gaadheen alxamdulilah